wararka u dambeeyay ee telefishinka Ariel Kelly iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa tilmaamayay inay halkaasi ku kulmeen madaxweynayaasha Soomaaliland iyo Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan inay kulanka labadan madaxweyne ay ka shaqaysay oo ay sabab u ahay dowladda Itoobiya. Ma cadda ilaa iyo haatan qodobada rasmiga ah ay ka wada hadleen labadan madaxweyne. Muddo saddex sanno ah uu madaxweyne dowladda Soomaaliya ka ahaa mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa markii ugu horreysay ee ay kulmaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna talada Soomaaliland haya muddo ku siman laba sanno. Kulankani ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyay ee ay wada yeeshaan labadan madaxweyne. Cabdishabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Ariel, Hargeysa.